بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا مركله يا برنامج كي حلشده وركع عرمك قضبدا ان دي كوغه هينا وها كميدا قزا غوتويك القسام ايا غوردويت سو بنغي حق بلارن او كو اعدن قسارها او غيستين عيدنك اسرائيل اسرائيل وحي ودا دقيمه خوغن سدو كلا برنامج كو حاله دي كوغه هينا وزاره عافيمادك اي قزا اي فلسطينيين تو شيغيسا ان 24 كي ساعه لا سو دافاي اسرائيل اي كغيستاي مريكا قزا 19 حسو waafahin dheerada ayaa ka soo baxaysa weerarkii gantaal ee lala eegtay saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay xadka Jordan iyo weliba Syria halkaasii oo ay ku dhinteen saddex askari in ku dhaw 35 askari ay ku dhaawacmeen madaxweyne Biden oo arintan ka hadlay ayaa sheegay in Iran ay mas'uul ka tahay isla markaana ay u qoolan tahay weerarkaasi Hamas oo sheegtay in dagaalka qasab Mareykanka mar hore ay go digtay in gobolka uu ku faafi doono macluumaadkan iyo weliba warar kale iyo xogii ugu dambeeyay ee falaqayntii ayaan idin kugu soo gudbinaynaa barnaamijka maxamed maxamed cadde oo barnaamijka soo duway ayaa qadka ku jira maxamed kataa'ib al-qasam oo ah garabka militaryga ururka xamaas ayaa sheegaya in ay qayb ahaan burburiyeen qaarna ay qumaati burburiyeen ilaa iyo 11 gaadiidka dagaalka Israa'iil leedahay 48 saacadood la soo dhaafay al-qasam ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in xaruntii ay militaryga Israa'iil ka sameysteen Mareykanka qasa yimaara kala duwan in lix goor la weeraray ee lagana qabsaday diyaaradaha nooc loo yaqaan droneska oo noocyo kala duwan ah warar hadda soo dhacaya ee kataab al-qasam ayaa soo saartay filimo ay ku muujinayso ciidamada Israa'iil oo meelo ay isku urursanayaan ayaga oo duqeynaya filimkaasna daqiiqadaha ee dhowr daqiiqo ka hor ayuu soo dhacay ee satellite-ka ee al-aqsa ay leedahay ayaa sidoo kale laga arkay gantaalo lagu tuurayo galbeedka iyo waqooyiga Mareykanka qasa waxaa sidoo kale la sheegay in Israa'iil si ba'an u duqeynayso guri ku yaala al-Sawara oo ah bartamaha Mareykanka qasa taasoo 4 qof ay ku dhinteen dad kalena ay ku dhaawacmeen Israa'iil waxay isku dayaysay in waqooyiga in ay ka gooyso Mareykanka qasa intiisa kale dagaalka intiisa badan meesha ay ku hoobteen ciidamada Israa'iil weeye gaar ahaan commandoska Golani oo lagu qasbay in ay gurtaan agabkii militaryga saraakiil fara badan ilaa 15 general baa ku dhintay sida warbaahinta Israa'iil ay xustay waxaana muuqata in Hamas ay weli tahay awoodda kaliya ee Mareykanka qasa ka dhisan marka laga gudbay Israa'iil waraaqad daadinaysay oo ay ka ballan qaadaysay inay lacag siinayso madaxda qabaa'ilada in ay diidan in ay taageeraan Hamas laakiin Hamas maamulkeeda Mareykanka qasa si buuxda ayuu uga shaqeeyaa cid isku taagi karta lama arko dagaalkana wuxuu u muuqdaa in Falastiiniinta ku nool Mareykanka qasa ay lahayn maamul aanan ka ahayn ururka Hamas waxaana muuqata maamul dhisidaas sida ay muujinayso in hadafkii siyaasadeed ay Hamas lahayd ay lahayd Israa'iil lahayd ay ahayd burburinta Hamas inuu fashilmay Hamas maamulka ay dhisayso waxa uu tusaale cad u yahay in ay weli bedelayso dagaalka sidiisaba khasaar u leeyahay waxa laga yaabaa madaxdii deegaankaasi inay qaar dhinteen qaar dhaawacmeen waxa laga yaabaa in ay maamul cusub abuureyso waxayna tusaale cad u tahay in Hamas joogi doonto dagaalkana ay ku gacan saarto militaryga Israa'iil ahaa kaydka ayaa qaar dagaalka diidayaan waxay leeyihiin khibrad nagu filan ma haysano aan Mareykanka qasa ku tagno waxa cararaya ciidamada commandoska Israa'iil wargeyska afka dheer ee Mareykanka soo baxay dhirada The Wall Street Journal ayaa soo xiganaya saraakiil Mareykanka oo sheegaya in milishiyaad Iraqiyiina ay weerareen burjiga loo yaqaano 22-aad xarunta u ah militariga ciidanka cirka ee waddanka Mareykanka ee ku sugan Jordan ayaga kuwaas xaruntaas u dhow xuduudka waddanka Suuriya waxaana la beegsaday baa leeyahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droneska loo yaqaan Sami Abu Zuhri oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Hamas ee dibadda ku sugan ayaa sheegay in Mareykanka ay hore uga digeen maamulkiisa in colaadda bariga dhexe ay sii ballaaranayso sababa la xiriira
حسوقا يو قردرد الوقت يا مريخ غزة أبو زهري أي ورباهين تأو شاقي إن أي أمدو سي ودي دونتو دورك أي كل هذا سيدي لو دفاع لها ليق فلسطينيين تا وحكاد عيا غزانا وعب الدون كورد النوكا أمسين مريكن كورباهين تيسا يا وحالاق السوحيقان يا إن سدح أسكري أو مريكنا أي كل انتين حرونتا قطار لجوردن إلا وراي أفريلا تنكالنا إدا وعمين سركال أي مريكنا أي واحد وشيقيا إن لقيا بود دمشادا إن يسي كوردو إلا إيه صدن إيه إلا إيه صدن يتأفر قف أي حاردو دا هخطر كسوغن تا إليه هوين إذا مدحوين كوحيقين كوا مريكن كا كمال هاريس أي شاكت إن ويرك إذا مدر لقو قادة وغوي قبري أردن قادين ورلاك عنصار كالله إيران هاريس أي ورك إذا قدرتي إن دولدا مريكن كا يسي ودونتو إن لدك عمانتو وحي كتل موانتي أرقح سدا وحينا مسؤولية دوشة كسارتي ويرر كاسي إذا مضى كسوغن أصدح الأسكري مريكن اللي قد لي ورغضا سي دعنصار كالله إيران ورغيزي كالي أفكار دائرة مريكن كصوب حالي لهذا واشنطن بوست أيا سوحي قنية سكار قطر سن وزارة قاشان لقى مريكن كا وله وزارة قاشان لقى وحي اسكو ديسا إن أي وحبتن كأغاتو حرونتن إذا مضى عركا أي كل هايين برجي قلبي لواتناد إن أي كوغول درستين إن أي كهرتا قان ديار داسي آن دوري على هاي ندرون كالغو صور ري وحو إنتا سكودر سركال كاسين إذا مضى مريكن كا كسوغن برجيغا سي ليراد اللوية لباتن إن أي ترى إيا غرغار إيا حقا تاوبركا إذن كا إيا كجيسانيين وجيسانيين آما كعاونيين ودنك أردن تلافيشن كا ودنك أردن لفتر كيسا أيا واحا أقوى الرمية أفايين كترسان حكومة دا إن حرون تاوير كالغو قاضي مريكن كوليهاي إن ليرادو التنف waxay ku dhex taala bulshada Suuriya laakiin xuduudka ayay u dhowdahay wadanka Urdun sida afhayeenka uu sheegayo waxaan muuqataa in dagaalkan laga yaabo inuu fido fidida dagaalkan ama hanqoto mid kama ku dhacda laakiin Mareykanka marinka Gaza waxa ka socda iyo taageerada Israa'iil siinayo iyo Israa'iil waxa uu ku taageerayo iyo arinta xuutiyinta in la isku xiro ma ogola sababtoo ah aragtida ah in la iskaashan karo oo garab la siin karo waxay ahayd aragtida reer galbeedka lagu yaqaanay oo ay ku goobin jireen dalalka in ayaga lagu goobto arin culayskeeda la weeye waana la isdiidsiinayaa laakiin waa xaqiiqada jirta maxamed maxamed cadde aad baad u mahadsan tahay daawadayaashii iyo mahasiinihiin waxay naga xusuustaa daawada si aad u hesho wararkan barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno hadii aad ka cusubtahay baraha bulshada ama hore aad nagu xirnayn ku soo biir وأينو برنامج كحجة أنت كهر رئيسة نبتقلي